waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u gudbiyo fikirkayga ku aadan xaaladda maanta la joogo. Qodobka koowaad, dowladnimada Soomaaliya waa midda keliya ummaddu isugu timid, isu keentay ummaddan, halgan dheerna loo soo maray, geesiyaal dhallinyarahuna ay gobonnimadii dhaliyeen, dhiig badanna u daatay, xoolo badanna u baxeen, qarannimadii ka dhalatay Soomaaliyeedna annagaa gacanteena ku burburinay. Colaadda iyo xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay waa la arkay. Dowlado dhowr ahaa ka dambeeyey oo aan rajaynayo inay dowladdii afraad tahay, dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hoggaanka qabata, waxaan isleeyahay marka dowladdii dhalataba inay meel gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed waa hadafka loo doortay. Maanta midda jirta, waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, sababtoo ah waxay ku dadaashay inay kasii amba qaado meeshay ugu timid. Hogaamiye kasta iyo dowlad kastana waxaa laga rabaa meeshuu ugu yimid ama meeshay dowladdaas ugu timid meel ka wanaagsan inay ummadda gaarsiiso. Hadafkaas isaga ah marka waa mid biyo kama dhibcaana bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay u ahan. Hase yeeshee, haddii wax burburin arrintu noqoto, ummadda Soomaaliyeedna dam uma aha, caalamkuna naga aqbali maayo. Sidaas daraaddeed, waa lala wada socdaa guulaha hadda aan aragno iyo kuwa soo socda. Caalamka aad arkaysaan danaha Soomaaliya ee ka shaqaynaya, ee maalgelinaya, ee aad aragtaan dalka xoreyntiisa dowrka laga cayaarayo, aad aragtaan in hadda hay-adaha maaliyadda caalamka sida Bankiga Adduunka iyo IMF-tu ay Soomaaliya maamulkeeda maaliyad u ammaaneen una taageerayaan, oo sida aan la socono wararka ku helayno la doonayo in deymankii laga cafiyo, sidaas daraaddeedna ay ku xigi doonto in lacagtii shilinkii Soomaaliya qaranka la sameeyo, guulaha laga raadinayo in laga gaaro xagga difaaca dalka iyo xoreynta oo lala tacaalaya nabadiidka qaran ahaan iyo ciidamada AMISOM iyo caalamka oo dhan oo noo heelan. Tallaabooyinkaas muhiimka ah ee horey loo qaadayo, ciddii isku dayaysa inay jallaafto, ciddii isku dayaysa inay guulahaas ummadda ay ka curyaamiso, waxaan ugu baaqayaa, ugana digayaa inay ka waantowdo. Mucaaradu lama diidana, laakiin mucaaradku siyaasiyiin baa samaynaysa. Siyaasiyiin kala duwan oo afkaar kala duwan inay wadato ay suurtagal tahay. Ha yeeshee, mid kastaa uu damac ayuu ka leeyahay inuu dalka maalin inta u tartamo hoggaanka u qabto. Hadduu doonayo inuu inta dalka u tartamo hoggaamiyo, wuxuu jeclaan lahaa in loo sacbiyo, in la taageero, in lala shaqeeyo, in la garab galo. Siduu ku gaari karaa hadafkaas marka haddii isagu doonayo dowladda dhisan ee madaxda hadda jirta inuu jallaafo oo lugta qabto oo ayna tallaab qaadin? Ummadda Soomaaliyeed xataa u dulqaadamayso, ka oday ahaan Soomaaliyeed, ka siyaasi ahaan, ka aqoon yahan ahaan waaye ariga, waxaan ka digayaa arrimahaas oo kale inay arrimaha Soomaaliyeed ay curyaamiyaan. Qodobka kale aan rabo inaan taabto oo muhiimka ah waxa weeye, caasimadda Soomaaliya berigay caasimad noqotay oo qaran Soomaaliyeed inay gogol u noqoto, Ilaahay qadaray, macnaheedu wuxuu ahaa welinayahay in ummadda Soomaaliyeed u simanta. Odayaashii ama bulsho deegaankii loogu yimid halka dushooda caasimadda in laga dhigo ogolaaday ma noola. Awooyaal iyo kuwa kasii daaweyn waayo oo la xuso, ma dhihin caasimadda la kala leeyahay, kama dardaarmin muwaadiniin waxbaratay oo dowladnimo u taaganna in fikirkooda uu ku soo dhici karo caasimadda la kala leeyahay. Aniguna si darta aan arkaa siyaasiyiin fara badanna arkay oo dhowr jeer ku hadaaqaya waa la kala leeyahay iyo marti baa lagu yahay. Muqdisho cid marti loo yahayna ma jirto, cid marti ahna ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta maalmahan dambe ay ugu daran tahay inayna Soomaaliya kala geynin, inayna Soomaaliya kala saarin. Nin siyaasiyahe rabo inuu maamulka qaranka uu ku yeesho saameyn ku yeesho ama uu raadinayo inuu xil ka qabto qaranka Soomaaliyeed, Soomaalida in la kala diro, inuu ka shaqeeyo, nasiib darraan u arkaa. Waxaana rajaynayaa arrimahaasu inayna soo noqnoqon, shacbiga Soomaaliyeedna inay arrimahaas ka dhiidhiyaan midnimada ummaddan, halka qoys ah
shacabiga Soomaaliyeed inaan la kala geyn, inaan la kala fogeyn. Mas-uuliyiinta siyaasiyiintaana anaa kaerayaan oo sida aan la socono wararka ku helayno la doonayo in deymankii laga cafiyo, sidaas daraaddeedna ay ku xigi doonto in lacagtii shilinkii Soomaaliya qaranka la sameeyo. Guulaha laga raadinayo in laga gaaro xagga difaaca dalka iyo xoreynta oo lala tacaalaya nabadiidka qaran ahaan iyo ciidamada AMISOM iyo caalamka oo dhan oo noo heelan. Tallaabooyinkaas muhiimka ah ee horey loo qaadayo, ciddii isku dayaysa inay jallaafto, ciddii isku dayaysa inay guulahaas ummadda ay ka curyaamiso, waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa inay ka waantowdo. Mucaaradu lama diidana, laakiin mucaaradku siyaasiyiin baa samaynaysa. Siyaasiyiin kala duwan oo afkaar kala duwan inay wadato ay suurtagal tahay. Ha yeeshee mid kastaa uu damac ayuu ka leeyahay inuu dalka maalin inta u tartamo hoggaanka u qabto. Hadduu doonayo inuu inta dalka u tartamo hoggaamiyo, wuxuu jeclaan lahaa in loo sacbiyo, in la taageero, in lala shaqeeyo, in la garab galo. Siduu ku gaari karaa hadafkaas marka? Haddii isagu doonayo dowladda dhisan ee madaxda hadda jirta inuu jallaafo oo lugta qabto oo ayna tallaab qaadin, ummadda Soomaaliyeed xataa u dulqaadamayso, ka oday ahaan Soomaaliyeed, ka siyaasi ahaan, ka aqoonyahan ahaan, waayo arayga waxaan ka digayaa arrimahaas oo kale inay arrimaha Soomaaliyeed ay curyaamiyaan. Qodobka kale aan rabo inaan taabto oo muhiimka ah waxa weeye, caasimadda Soomaaliya berigay caasimad noqotay oo qaran Soomaaliyeed inay gogol u noqoto, Ilaahay qadaray, macnaheedu wuxuu ahaa welinayahay in ummadda Soomaaliyeed u simanta. Odayaashi ama bulsho deegaankii loogu yimid halka dushooda caasimadda in laga dhigo ogolaaday ma noola. Awooyaal iyo kuwa kasii daaweyn waayo oo la xuso, ma dhihin caasimadda la kala leeyahay, kama dardaarmin muwaadiniin waxbaratay oo dowladnimo u taaganna in fikirkooda uu kusoo dhici karo caasimadda la kala leeyahay. Aniguna si darta aan u arkaa siyaasiyiin fara badanna arkay oo dhowr jeer ku hadaaqaya waa la kala leeyahay iyo martibaa lagu yahay. Muqdisho cid marti loo yahayna ma jirto, cid marti ahna ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta maalmahan dambe ay ugu daran tahay inayna Soomaaliya kala geynin, inayna Soomaaliya kala saarin. Nin siyaasiyahe rabo inuu maamulka qaranka uu ku yeesho saameyn ku yeesho ama uu raadinayo inuu xil ka qabto qaranka Soomaaliyeed, Soomaalida in la kala diro, inuu ka shaqeeyo, nasiib darraan u arkaa. Waxaana rajaynayaa arrimahaas inayna soo noqnoqon, shacbiga Soomaaliyeedna inay arrimahaas ka dhiidhiyaan midnimada ummaddan, halka qoys ah shacbiga Soomaaliyeed inaan la kala geyn, inaan la kala fogeyn. Mas-uuliyiinta siyaasiyiintaana anaa kamid ah, haddii aan aragno dhaliil waa la tilmaamayaa. Waxaas baa ka xun dowladda, meeshaasay ka khaldan tahay. Way dhegaysanayaan, waayo haddayna dhegaysan waxay imaanaysaa in dhibaata noo timaado. Sidaas daraaddeed Soomaaliya meel kastoo la joogo, guulaha aan higsanayno iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee soo noqday iyo dowladnimada la rabo inay hana qaadee jiilalka mustaqbalka u adeegto, in sida ukun loo ilaaliyaan idinkugu baaqayaa, in sida ukun loo dhowraa idinkugu baaqayaa, inaanay naga jabin. Oo dowladda maanta hogaamiyaasha xukuma inay gaarsiiyaan waqtiga muddada loo siiyey ee loo igmaday inay gaarsiiyaan meeshay shalay joogta meel aad uga fiican. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan fariintaa u gudbiyo shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta aan fursadaan u helo in la qaato fikirkaasna waa soo jeedinayaayo dowladnimada ayaa ku xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo fikirkayga ku aadan xaaladda maanta la joogo. Qodobka koowaad, dowladnimada Soomaaliya waa midda keliyaha ummaddu isugu timid, isu keentay ummaddan. Halgan dheerna loo soo maray, geesiyaal dhallinyarahuna ay gobonnimadii dhaliyeen dhiig badanna u daatay, xoolo badanna u baxeen. Qarannimadii ka dhalatay Soomaaliyeedna annagaa gacanteena ku burburinay. Colaadda iyo xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay waa la arkay. Dowlado dhowr ha ka dambeeyey
oo aan rajaynayo inay dowladdii afraad tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo hoggaanka qabata. Waxaan isleeyahay marka dowladdii dhalataba inay meel gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed waa hadafka loo doortay. Maanta midda jirta waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, sababtoo ah waxay ku dadaashay inay kasii amba qaado meeshay ugu timid. Hogaamiye kasta iyo dowlad kastana waxaa laga rabaa meeshuu ugu yimid ama meeshay dowladdaas ugu timid meel ka wanaagsan inay ummadda gaarsiiso. Hadafkaas isaga ah marka waa mid biyo kama dhibcaana bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay u hanqal taagayso oo ay taageerayso oo ilaashanayso. Waxaan arkaa ka siyaasi ahaan in dowladdan ordunka ah lagu bilaabay markii la dhisaba jilaafooyin iyo in loo dhigo qodxa iyo masaamiir si ayna hor ugu socon, nasiib darro ayaan u arkaa arrintaas. Iyada ah waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo in laga waantoobo, in ummadda dib loogu celiyo meeshii laga keenay dhibaatadii ay soo martay ee gaamurtay. Dowladu mucaarad ma diiddo, mucaarad waxba u saxaa. Mucaarad lama rabo inuu wax burburiyo, inuu wax saxaa la doonayaa. Waa dhaliilo ayay yeelan kartaa dowladdu, maamulku dhaliilo yeelan karaa, waa la tilmaami karaa waxa la doonaya.